dab lay hubaysan oo aan heebtooda la garan ayaa maanta weerar ku qaaday gaari Land Cruiser ah oo ay leedahay dawladda isla markaana uu lahaa gudoomiye ku xigeenka dawladda dhexe ku matala ismaamulka Mandera. Kooxdii hubaysaneed ayaa waxa ay dil u geysteen darawalkii gaariga oo lagu magacaabi jiray Afey Samaan, waxa ayna horay u qaateen baabuurkii dawladda. Meydka marxuumka ayaa la dhigay qolka meydadka cisbitaalka dawladda ee magaalada Mandera. Gudoomiyaha amniga u qaabilsan dawladda dhexe ismaamulka Mandera, Henry Ajoki, ayaa warbaahinta istaaqadka taleefoonka ugu xaqiijiyay dhacdadan, isagoo xusay in gaariga lagu weeraray xaafadda Kamoor ee magaalada Mandera 3 galabnimo maanta oo Sabti ah. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada ismaamulka Mandera ayaa waxaa ku soo badanayay weerarada gaadmada ah iyo qaraxyada ay geysanayaan kooxo hubaysan, waxaana ugu dambeeyay qaraxii 24-kii bishii 7-aad lala eegtay maqaaxi ku taalay agagaarka saldhigga booliska. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Istaa, ismaamulka Mandera.